يا داي وانجع لغيد غشاقي سيدي دوحي نفكيدي وغلبي قهوة كودين يا غيو سيدي كوبات قندلي وكلام دبو جاليستاني وقد تحت علي معدك وانكل لاي أدبد ما سنتين سدا في عاد ولا سعتين برنامج كينن أما مقالدنا إذن سدو باي إذن كوك البرا يقول كينا حال كان عن شوقنا وحا عن كسو سعوني مقالدي إسكو دورها هيد وح كودو سدح أما لبسا عضوض نتاورا حيسا مدام مركي وحرب وقال في قيبت وحرب عن سعوني حال ساعية برا موح لبسا عاد كودو هدنا وصدن دقيقة أما كبادن أين هلكي كوركتو سعوني waxaan soo gaarnay oo goobtii aan idin sheegay goobtan oo goobad qurux badan goobtan waxa la daracas saas awgeed deegaanka waxaan hore ku kala qaybiyay markan halkan ka tagnaa hadna waxaan tagaynaa halkii ee magaalada kulmiye oo halka laga soo laabto ama halka ugu fudud ee loo soo maro isla markaana waxay ka sukeysaa halkii turturkii hore ee idin sheegay biyo dhiigle saas oo kale waxay xaggan ka sii xigtaa labada buurood ee gaanibaxda yar iyo gaanibaxda weyn تاو شو ونكسن إن شاء الله وحان لحق هذا ديغان كان دي شيء غاي ميل أدو قرح بدن حقا بورت بيغا حكتا حقا وحيغا حكا ضوغي أما الضوح يجي بيجي سيوا الصعدة وحان سكود دي يوانا صبح نايمكا إنا دي دون دوو بالمعيشة استاو الشديدة أنا ديكا بحو عدوار هدا عوضة dulka saawd goon arfoon ee quruxda badan leh cagaaran ayan leen markaas ay ku sii yaacayna dal shisheeye oo dhaxan iyo baraf ay kugu dilaya geedkan inaad garanayso ma filaya idinkuna ama qaybid ka mid ah garanayso bilow soo daa adeer nuug soo daa xagi sare ma soo daa miyaan kale xidha waxaan si waan baqday geedkan badan baan tusay waa geedkii aan lahaa waxa lahaa dharkayn حصاد يا هذا قلب خاوس غان ليش أقرح بلا بلا أنت شمرت عيد بلا في فوريس عارف عارف نسيت أدوك قال يوقف يستمر بس كنت على بلا قارب أنا ضد عارف أنا عم هاد عارك كيف كيرا دول مريض تقولون ما هاي حلا قرا والله هو تقول قرا قرا كيد ما قرا انا صح قرا كيد قرا له هذا كيد قرا له هذا انت ما عارفين كره نو السلام ود جو والله اد بود جوي انا ما حدا درته ود جون كيد هو ود جون بكميدي الفل والياسمين وحويان كيد خير انك هو ياسمين ما نقناي هيك دير ما سوا كم راي هل يمكنك ان تكون هذا المكان ما بارنا المكان هو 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 waxaan rabaa in dhulka qurux badan leedeen daawad siiyo hadii ay suurtagal noqotana waxaan u yara dhaadhici doonaa xagaas iyo dhanka kale ama maxaa la hadaa deenka kale deenka kale deenka kale ereyada aan dadka maqlo marka ay maraya insha Allah saaka waxa isku soo ilaabay koorkii dhaxan baa dhacaysay buuraha wad garanaysan waxa soo qaatay koor aad u weyn oo culus maslaha dhaxan yaad arkin marka madama soo qaatay waxaan siluun waxaan si iska soo qaado waxba dhaxan ka saa jirtay ee dhaxanta saarka laakiin waxa mushkilada ugu badan noqotay dhaxanti markii way go'day shalay xilligan oo kale ceeriyaan baan ugu fadhiiday maanta ceeriyaantii ma joogto buurtan dhankeeda kale ahayd laakiin ma garanay ma xagga ma bilaa ceeriyaana mise xagga saamxayday ceeriyaan badnayd dhulka aad ka qurux badan lahayd in duubayo waxaan rabaa in horta aan jawi qaadanaya
waxaan ahaan jirtay waxyaabaha ruutiinkayga aba ahayd laga soo bilaabo xilligan jaamacadda tagay 2009 ilaa iyo 17, 18, 19 baan bartan ime markii ugu horreysay waxaan door biday halkan fikrad bay ugu dhalatay ah war new tvda inta mid la soo heshiiso aada muuqaalka soo duubtaan aada keentid marka halkan marka qorshahaasi galay waxaan jeclaystay inaan la wadaago cid haddana waxay ugu dhaalatay warneo balto chanceka sug 2021kii maan hawsha gelin 22kii baan deetana maadaama safaro kala galay aan moobilkaygan yar waan sitaa wallaah moobilkayga yaroo 19kii iibsaday waa A50 moobilkaa yar oo xasuus baan duubaya waa A50 waa moobil 19kan iibsaday jigjigaan ku tegey sawirkaas saaran oo uu bakhtisay sore uu bakhtiyey waxaan salaa tusbata sawirkii gidhibkana jooga marka jigjiga markii aan tegey waxaa dhacday inaan muuqaalkii aan jeclaystay aan soo duubay aan soo dhigo soomaan dhigin meel moobilkii uu ku jiray hadda moobilka aan ku duubay yaroo kale kiiba haddana isagana amxiday iga lumay aduu calaa kulli xaal waqhti bay qaadatay 22kii ayaan deetna ilaahay waafajiyey inaan muuqaalkii koowaad soo duubo aan soo dhigo barahayna hadday noqoto youtubeka haddana dad fiican daawadeen oo muuqaaladii 22 rabaantii bishii rabaan inaga bixi doona dhowr iyo 30 muuqaal oo horeeba ay inaga baxay mar labaad baan ku soo celinay marka keynta qurux badan laa si dhex marayna mare wadadan mari jiray berigii hore laakiin maanta keynta idinkaan soo dhex marnay wadadan soo laabanay marka taasaa keentay inaan 22kii aan dadla sameeyo channelkan inaan sameeyo uu samaysnaa laakiin wax soo geliyo hawshii aan salaa TV uga qabto inaga qabanay marka TV bay nahay caalam TV bay nahay marka wax ka dambeeya hadduu la dhahdo sababtaasaa keentay inaan xagga soo maro rotiin bay ahayd markaan leeyahay waxa weeyaan waan duubi jiray ilaa iyo xilligaas markii horeysay mobile smart gacanta soo galay moobilo badan baa maxayd aan kusoo duubay laakiin kumayna guulaysan maxaa lahaa iPhone 5kaygii ugu horreeyey ayaan wax badan ku sawiray wax badan ku duubay marka isagana nin baa iga qaaday oo iga dhegay fiidiyoodi badna halkaas iga raaceen waxa keentay inaan sameeyo channelkana waxay ahayd waxaa la idhaahdo maadaama muuqaaladii aan taleefanka ku duubay oo dhan ninkaas intuu iga qaaday waa masaxay waxaan door biday meel aanay masaxmayn halkaa isaga jirayaan hadduu la idhaahdo keynta ma iska dhex qaadayna keyntan soo baxay safarkan soo baxay aan u imi waxay ahayd keyntan iyo meel yaroo bannaan xagga naga xigta oo xilliga roobka ee barwaaqada tahay aad doogu dheer yahay meeshii maalintii aan fadhiyna mayna soo dhaafnay soo ma waxa weyaan marka insha allah maxayd la socod wanaagsan qaybaha kale xarajeyna la socon doontaan watan buurta maxayd magaceed ma sita kale tii gacan libaxdo kale heesana waxaa qolbid geen baa lahaa adeer maxaa lagu bixiyey talo xamse uu halkana xala lahaa maxayd qolbid geen baa lahaa qolkii shasha la tagnay nacas ka shee maxaa lahaa cajab baa lahaa cajabna salaam ina talo lahaa aad baa mahadsantihiin horeen soconna insha allah geedka idin sheegay in leeyahay waa geed aada qurux badan oo isaga midhihiisa soo qaaday waa geed kalin taagan ama waa dhirta saa u wada dheeraha ku taalla dhan meel walba eeg waxa weye waa dhirtaas waa geed laa dayib baa lahaa dayib ama dayib baa lahaa maanta dhane dayib baa la dhahda inamariya insha allah waa mahadsantihiin xaggaa dhaadhacay yar tagnay aan soo noqonna hadoose horeen soconna kaska dhaadhaca markay nagu dhow horeen ma dhaadhacna inamariya insha allah waxaan tegaynaa meel yaro bannaan halkan hoosa soo noqonna insha allah dhamaan
من دوني دالغونون يبوخي ما دير يغير لحن برفايون لغو ما وغهت مع كليل تيدي ربي باي سوغو ديني تري عمي لا ديف ايه جلي عمر قولك ما درقا يعني انا من دوني دا لقولون يبوخي ما دير يا غير نحن برفايو لقوما وقت مع كل القهو يا داي وانجع لغي دغشا ديسي يو نفكيدي وغلبي قهوة كودين يا غير سيدي كوبات قندلي وكلام دبو جالي ستاري بروة قدا تحتالي يوني معادة كوان كودين يا غير من دوني دا لغنون يبوخي ما دير يا غير نحن برفاي لغو ما وغهت مع كليل تيدي ربي باي سوغو ديني تري عمي لا ديف ديني دايه جلي عمر قولك ما درقا يعني عدم من دوني دا لغو نون يبوخي ما دير يا غير سفر كان سفر دوك حيقنا إن شاء الله تعالى وأنا بلعبان إن هدول على ثمر كمقالة ذكر لما إنه سي أنا كور فين مقالة سي نقطة فكر هير دعوة ده كم بلا الكفرة في اليوم إذا الله يقرى أصحاب تدل وده فكر كأنا حق قصينا وقر سفر كحقيقة حقيقة فلس إذا تيجي نظرة ما سنت إن لو ده فكر كأنا بما سنت